iyadu ay fooday nagu soo hayso عيد الفطر جا أيها وحى مقالة النيروبي كارهان حافظ سليل نقدر ما يادق دقاق بلارن أودت كوي جيران صدوين تامال مها بركيسن عيد الفطر وربحنت أحمد الساق لقى يا يا إنه دياري iyadoo ay maalmo qura ka arsan tahay ciid maalinta ciidul fadriga ayaa waxa dhaqdhaqaaq iyo diyaar garow balaaran laga dareemayaa xaafada Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya marka aad booqato suuqyada waaweyn ee xaafada Islii ee deegaanka Kamuguji gar ahaan dukaamada lagu iibiyo dharka iyo kabaha meelaha lagu gado macmacaanada iyo waliba goobaha lagu talo waxyaabaha lagu qurxiyo guriyaha ayaa ah kuwa aad u mashquulsan isla markaana heegan ugu jira sida ay u qancin lahaayeen macaamiishooda hadaw waxa aan qaar ka mid ah shacabka reer Islii waan wax ka weydiinay qaabka ay ugu diyaar garoobeen ciidda iyo waliba sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhaweynta ciidul fadriga bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin walaal aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhamaan wariyasha iyo hawlwadeenada Somali Channel TV aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay acmaashii horta allah inaga aqbalo taqabbal allahu minna wa minkum saalixal a'maal ciiddi ayaan inugu soo dhow aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa insha Allah ta'ala walow ay jiraan oo magaalada dad badan laga raafay dadkii ay dhadhaab iyo kaakuma iyo wax lagu celiyay Muqdisho ay noqdeen marka xogaa waxaa jiida sabxad yaraan badan baa jira waad ka dareemaysaa dadka dad badan ma jiraan oo suuqii waxyaabo badan oo ganacsiga iyo dharkii iyo waxyaabo badan oo caruurtii iyo dad badan ayaa waxa looga raafay magaalada meelo badan oo ka baxsan oo aad iyo aad uga fog بسم الله الرحمن الرحيم مقعيق وعبد حكينا على عبد الله مركا أدبا أسود وينينا عيد الفدرقة مركا ونقوف راح سنة والله دتك وان وجد دينينا ان تتكو حوال بان وقبالينا دهمانكي او قرية أقفك او هذا جنين ما شاء الله ورطو حوي عيد مبارك وحوي وحن ودي يرقرون سفيعا وهذا قاعد كي نغلقا غو في عيا مقالة السعود كده غو في عيا عيد بلو دي يرقروا dadku waxa weeye xilli fiican oo baahjada buu ku beegan yahay sida runtii ganacsigu dowada arintaa hawadu maraya ma sha Allah weeye aadna waa loo barakeysan yahay waatay bal waxaad noo sheegtaa farqiga u dhexeeya ciidii hore iyo ciidan macnaha deer garowgeeda taa ciidii hore waxay ciid magaalada wadankana camiran yahay ciidana waxay noqotay ciid laga qaxay oo dadku aad buu yariyaa ciidii hore waxay ahayd ciid maartay dadku si fiican ugu soo qaxay wadanka oo wadanka joogay diraafkii baa dadka baabiyay oo waa la kala yaacay waa sida abti ciidani ciid hore ahayd ciid hore aad noo fiicnaad ciidan dadku waa la raafay soomaalida aad baa u yar yihiin marka alxamdulillaah shaqada aad iyo aad baa u sii yartaa u sii liidataa shaqada aad iyo aad baa u sii ciid hore noo fiicnaa ciidan laakiin shaqo ma jirto shaqo la'aan aas ku jirto alxamdulillaah dadkii la raafay baa dhibkan baa ciid la'aan iyo waxan baa noo keenay mooyaane alxamdulillaah aad baa noo fiicnaa laakiin hadda tobankan dambe aad iyo aad ciidda waa u diyaar garownay sida dharka ciidda loogu talagalay marka sida daraadeed ciiddu si fiican ay u socotaa customkana waa gadanayaa dharka ciidda si kastaba ahaatee ciiddan ayaa waxa ay ka duwan tahay kuwii hore looga bartay xaafada Islii maadaama inta badan shacabka Soomaaliyeed ee ku noolaa xaafada Islii dib loogu celiyay dalkooda hooyay weliba xiriyaha qaxootiga ee ku yaala waddankan Kenya Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaye Television Somali Channel Nairobi.